وصول لابتي هريالك أغوحي سهبضن هريال دا إبريم الليك بري أو سبدي أوحا دي عدونا كلو مادا أغوه وين هريالك بريم الليك تيموم كي واوينا دن والغوصو ود هرمريي مركي لغره و توتنهام أو لغيي مالين تا اسنين تا انت كالي بري أو سبدي أيهبين دنبا أي عياري دونان kulmadaas waa weyn ayaan rabaa wax yar falanqeyn inaan ka sameeyo sidoo kalena saadaasheedana aan ka dhiibto fadlan fiidiyogan hadoo ku soo gaaro laagta saar asxaabadan iigu sheer garee sidoo kale saadaashaadana commentiga noogu reeb aad baad u maasantiin comeback oo soo laabtay horyaalka premier league loolan keeni ii xifaaltan keeni ayaa noo bilaaban doona biri oo sabti ah kulumada beri ii habeen damba dhici doona kulanka ugu weyn waa kulanka dhaxmari doona the gunners arsenal ee naadiga the blues chelsea labadan team waa laba team oo xifaaltan ka dhaxeeya london ayana ka wada dhisan yiin kulankoodina waa london derby ayaan dhigi karnaa maadaama laba team oo waaweyn oo xifaaltan ka dhaxeeya ay yihiin the blues chelsea saddexdii ciyaar ee ugu dambeeyay ee ciyaartay waa ay wada badisay arsenal na weli dhulkeedo lama dhigin oo naadi weli ka badisa arsenal ahla la yahay labada team ee ilaa hadda aan laga badinin horyaalka premier league waa labada team ee isla london ka tirsan tottenham iyo arsenal marka arsenal kulankii ugu dambeeyay city ayay soo garaacday chelsea sanadkii hore om iyo away ayaa loo maray oo waxa u maleysaa sanadii ugu dambeeyay in chelsea laga abood sareeya dhanka iyo kulamada chelsea arsenal dhaxmara chelsea labadeeda ciyaartoy kansedo iyo inso ayaa cabsi weyn laga qabaa beri inuu kusoo bilaabo ninkan bujetino maadaama latin america ay kasoo duuleen safar dheerna ay soo galeen kulamada qaramadoodana ay soo ciyaareen marka kulankan maadaama beri oo sabja dhici doona in aysan ka qayb geli karin ayaa la leeyahay laakiin wax walba ayaa dhici karo keedka in lagu soo bilaabana way dhici karaan marka labadaas hadoo waa dhibaato ayay ku tahay ayaa la leeyahay sidoo kale arsenal waxaa u soo laabtay mashiidiyooga dhexda ninkii thomas partey ayaa u soo laabtay kulankan waa uu ku soo bilaaban doonaa ayaa la leeyahay arsenal horta ani been ma idiin sheegay arsenal sanadkan aad ay u adag tahay weliba aniga arsenal shixdan markay kusoo gasho aniga aadaan u bakhdaa been ma idiin sheegay arsenal shixdan haddeeba u bed qabto eeba fad u yihiin aniga waxaan aaminsanahay 80% inay guusha gacanta ka saari karaan laakiin tababarayaalkan maa laisku halayn karaaye haddii la rabane havarti lagugu soo tuura haddii la rabo marka shixdan ayaa laga yaabaa inuu kusoo galo arteta marka chelsea kulankeedii saddexaad oo xiriir premier league ma badin karta haween dambo arsenal ma garaaci kartaa naadiga ugu horeysa ee garaacda arsenal ma noqon doontaa waa su-aalaha la isweydiinaa aniga foos ahaan shixdan hadduu kuu sheega hadduu kusoo galo arsenalaa badinayso hadduu iskhaldana kulankaas daro mise chelseaa badinayso laakiin shixdan haddaan arko arsenalaa badinayso taa shaki igaaga ma jiro xagga aan ku dhaafno kulankaas sidoo kale marsasad derbi ayaa dhici doonaa kulanka marsasad derbi waa labada tiim ee ka wada dhisan marsasad liverpool iyo naadiga everton 8 saac cibar waa kulanka ugu soo horeeya liverpool aaday u kacsan tahay wiilasheeda lama celin karo weerarka ugu halista badan naadiga wadato waay marka everton sanadkan aad bay u liidataa 8 ciyaar la ciyaaray 7 dhibic oo keliya ayay haysataa taas oo ay ka dhigantahay 2 kulan oo keliya inay badisay marka liverpool oo sidaan u kacsan inkastoo kulankii ugu dambeeyay daro 2-2 ee la gashay naadiga brighton haddana waxaan isleeyahay liverpool everton inkastoo kulankan kulan cadow oo yahay laba tiim oo hal magaalo ka wada dhisan haddana waxaan isleeyahay liverpool ayaa badin karta aniga foos ahaan liverpool ayaa badin karta sidoo kale manchester united iyo naadiga sheffield ayaa ciyaari doona united inta
أيسن لعيارين ناديجا مانشستر سيتي وحلاليه هاي لبده كلون أي كسوريا وإن أي بديسا سي أهشو جدول صحن تيم صحن تيم نيد هايسا تيم أنا خلبيان أوديارسن إن أي سيتي وجهدو سي أهلان وإن أي بديان لبده كلون أي كسور وجهن متك شوفي عن لعيار دونا ee midka aan la ciyaari doono naadiga Copenhagen ee Champions League Ten Hag ana wiilashiisa qadka dhexe ee Casemiro iyo ninkii kale Sofyan Amrabat ayaa ana waxa la leeyahay kulanka mu aysan ku soo wada bilaaban doonaan Casemiro dhaawac yar ayuu qabaa sidoo kale asigoo dhaawacis as aad u buurneen ayaa wax la leeyahay hadan safar dheer oo laatiin ayuu soo galay kulankan waa la nasin doonaa oo Sofyan oo kaliya ayaa lagu soo bilaabi doonaa dhexda cid oo la lamaanin doono anaga ma sheegi karno sidoo kale ana garabka tareega oo ninkan Sofyan laga ciyaarsiinayna Nungulan ma cunugan Tottenham ka keensanay ayaa soo laabtay ayaa ciyaari doona marka ana ninkan ana Ten Hag waxa la leeyahay labadaas ciyaar waa inuu badiya Sheffield waa naadigu ugu hooseysa hal dhibic oo kaliya ayay wadataa marka hal naadi oo dhibic hal kulan oo xataa aysan badinin hadaan dhibic ka keesan waana hadan maxaa Manchester ka sheeganaana aniga ciyaartaas wili waxaan rabaa goolal 4 iyo 5 gaaray inaan ka soo dhaliyo naadigaas foose hadal iyo ka tagin sidoo kale Erik ten Hag waxa laga yaabaa shaxdan inuu bari ku soo galo shaxdan wax badan iska bedeli kara waa laga yaabaa in oo Bruno garab geeyo waa laga yaabaa sidoo kale Monti inuu garab geeyo waa laga yaabaa xataa sidoo kale ana Monti inoo xataa safin ninkan waxa waaye Ten Hag anaga isku ma haleyn karno team sax oo maanta sax oo aan dhigi karno shaxdaas ku soo galeena in shaxdana ku soo galeena anaga joos ma haysano maxay laba kulan oo isku xariirtaba anaga ma helin ana shax dhameystiran marka ana shaxdaas ayaa laga yaabaa kulankaas inuu ku soo wada bilaabo marka kulankan aniga waxa rajaynayaa 4 gool iyo 3 gool Hojland goolashiisii Premier League inuu meesha ka sii wataan rajeena kulankaas meeshan ku dhaafna Manchester City iyo naadiga Brighton Manchester City kulankeedii saddexaad oo xariir ma laga badin karaa waa su'aal la isweydiinayo Brighton kulankii ugu dambeeyay Liverpool ayaa draw 2-2 la soo gashay Al-Ittihad ayaa lagu ciyaarayaa sidoo kale labadii ciyaar ee ugu dambeeyay City waa laga soo badiyay ma rabto hoggaanka Premier League tiimamka haya in ay dibca badan ay ka dambeysan naadiga Manchester City sidoo kale ninkii ee roosaha uu maqnaa Rodri ayaa dib ugu soo laaban doono Manchester City marka Manchester City Rodri haday hesho waxa way guusheeda 85% waxay u badan tahay in ay gaari karto maadaama saddexdii ciyaar uu ka maqnaa ninkan ee dhibaato badan ay gashay Manchester City ee u badan saddexdii ciyaar ba laga badiyay marka kulankan waxa la rajaynayaa Manchester City maadaama Brighton sanadkii hore ee kulan draw ay galeen kulan ay ka badisay naadiga Brighton laakiin aniga foos ahaan haddii Rodri uu soo noqdo Manchester City Guardiola wuxuu ka cararayaa inuu dhibca badan ka hoos maro naadiyashan ka sareeya asiga marka kulankaas City ayaa badin doonta ayaan qabaa aniga foos ahaan marka tiimankii waaweynaa dhanba guulan wada siiyay laakiin waa arki doonaa hadii ciyaaraas aan ku banjaro iyo hadii saadaasheeda ee ii hergasho aan ku darsado habeen dambe hal saacii bar kulan weyn ayaa ka dhici doona Spain Sevilla iyo naadiga Real Madrid Sevilla waa naadi aad u dhib badan tiimanku waaweyna dhibta laakiin Real Madrid iyo Julie Bellingham ayaana shaki gelin karin maxaa yeelay Real Madrid haddaad maqashid waa inuu Julie Bellingham oo niyadaada ku soo dhaca waa hoggaamiyaha dhabta ee Real Madrid waqti xaadirkan ee haysato ninkan Real Madrid oo kaliya loo maleeynaa inuu awood sare ku leeyahay laakiin xitaa waxaa la arkay horyaalka ana xulka qaranka Ingiriiska xataa inuu hoggaamiye u yahay kulankii ugu dambeeyay wacdaro weyn oo ka dhigay goolal oo caabiyay marka Real Madrid ayaa badineysa isla kulankaas 2-1 mise 3-1 waa ii muhiim saadaashaada iyo inaad share gareyso like-ti ii saarto.